بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هو ونكسن داود الملك سلاد جوكتان هل كني تي في كسر دوادا برامج كنا انت حقت عالمك وسجلك بشه فبراير فبراير سنة كلا يلا داود البرامج كنا قابتا وحين سجارة وأجد هدي الله ودله او نغضو كي وجود بيه دجالك علوس اي عنيا مجلد الله somalilan oo sheegtay inay gacanta ku dhigeen maxaabiis isugu jira ciidan ka tirsan b s f ta puntland kuwa ay ku sheegeen argagixiso iyo sidoo kale dadka deegaanka oo dhaawaca beesha caalamka oo soo faragelisay dagaalka ka soconaya laascaanood iyo wadahadalada ay la yeesheen somalilan iyo waxgaradka a c c waxaad kaloo barnaamijka aan idinkugu haynaa mas-uuliyiin ku dhawaaqay inay iska casilean xil ay ka hayeen somalilan kana soo jeeda gobolada sool iyo sanaag wararkii ugu dambeeya halka lakala marayo ee mar kale daawad yl soo dhawaada daawada fadlan haddii ad nagu cusubtaa nagu soo biir oo jenalka sabscriib nosar furoganbaleelka si aad unoqoto daawadeheenna ugu horeeya mahadsanid barnaamijka ayaanu gudagalaynaaye maalintii afraad magaalada laas caanood ee gobolka sool waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo udhaxeeya ciidanka somalilan iyo kuwa deegaanka waxaana dagaalka oo kasocda duleedka magaalada la isku adeegsanaya weli hub aada u culus waxaana la maqlayaa mararka qaar dhowr madfaaco ku soo dhacaysa gudaha magaalada rasaastana waa ay socotaa in kastoo dagaalka aanu u xooganeen sidii labadii maalin ae ugu horreysay haddana dhinacyada weli waa ay dagaalamayaan waxaana dagaalka inuu sidii hore ka yaraa qabobo la sheegaya inay sabab utahay halka lagu dagaalamayo oo dhul buura leyah islamarkaan difaacyadu ay aadu adagyiiin sidookalna ciidamada somalilan ayaa halkaas wax kasoo ganayaan madaafiicdaloo yqaam yagolabartimaamya duka buuraduki cdama wmaddqaar ugudbayaan dhanka xaafadaa inkastoo inta badanba magaalada las ano dadki rayidka ahayhada isaga barakaceen maadaama duqayntu ay noqotay mid habeeniy <crusher> maalinba lagu soo gano magaalada waxyaelana ay kasoo gaartay dad badan oo shacab ah magaalada waxaa la leeyahay waxaa ka maqan biyihii oo keydkii biyaha waxaa burburiyey duqeymihii ciidamada somalilan ay la beegsanayeen magaalada iyadoo sidoo kalena xarumihii caafimaadka sidoo kale burbur xoogan uu soo gaaray sida ay kusoo waramayaan dadka deegaanka frutrska ah ee halkaasi ku sugan somalilan oo horey u sheegtay inay magaalada kula dagaalamayso argagixiso soo duushay ayaa wasiirka arimaha dibadda somalilan oo la hadlayay warbaahinta caalamiga ah waxa uu sheegay in ay hayaan maxaabiis dagaal oo argagixiso ciidanka b s iyo dadka deegaanka oo dhaawaca isugu jira islamarkaana ay ku qabteen bilowga dagaaladii dhacayay waxaana uu sheegay inay soo bandhigi doonaan saacadaha soo aadan oo warbaahinta loosoo bandhigi doono maxaabiistaasi gacanta lagu qabtay inkastoo hadalkan wasiirka arimaha dibada ee somalila u kusoo beegmayo kadib maalmo kahor madaxtooyad hrgesawasiirada arimaha gudaha warfaafinta iyo taliya cidnk somalila ay sheegeen ina qabteen maxaabiist argagixisah nd a iyo dadkadw balse ay siaayn ay uwareejiyenbeelooda laakiin lama oga maxaabiistan kale hada uu sheegayo wasiirka arimaha dibadasomlla ina yiiin kuwi horelosheeailasiy a oo la qabtay laakiin waxaa la filaya markii lasoo bandhigo in lakala ogaan doono xogta rasmiga ah maxaabiista ay somalilan gacanta kuhayso geesta kalena e ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya laas caanood waxay iyaguna sheegeen inay gacanta kuhayaan dhowr maxaabiis oo katirsan ciidamada somalilan qaarkoodna waaay dhaawacan yihiin oo dagaalaay ku dhaawacmeen waxaanaay sheegeen iyaguna in ay soo bandhigi doonaan dhanka kalena sida ay xaqiijinayaan ilowareedyo muhiima wakiilada caalamiga ah ee c six us ayaa saacadihii lasoo dhaafay dadaal badan ku bixinaya sidii dagaalka laas caanood loo joojin lahaa waxayna etelefoon wadahadal ah kula yeesheen islimada dhaqanka ee s c iyagoo isamadu ay sheegeen in aysan dagaal wadin balse duulan lagu soo qaaday laguna sifeeyey inay yihiin argagixiso ciisamadu ayaa u sheegay beesha caalamka in xalka nabadeed uu yahay in ciidanka somalilan ay ka tagaan laas caanood iyo nawaaxigeeda ayna tagaan deegaanka oog sidoo kalena wadahadal ay la yeesheen madaxweynaha somalilan waxaana ay u gudbiyeen xalka nabad lagu heli karo iyo sidoo kale in lagu xisaabtami doono dambiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha sidoo kalena beesha caalamka waxay sidoo kale la xiriireen madaxtooyada somalilan gaar ahaan ee madaxweyne muuse biixi oo ay kala hadleen sida loo joojin karo dagaalka waxaa laleeyahay somalilan qurdheedu shuruudo kuwan aanan ka yareyn ayay soo bandhigtay kuna saabsan in ciidanka soo galay magaalada laas caanood ay ka baxaan islamarkaana wixii intaasi ka dambeeya la wada hadli doono sidoo kalena waxay uxaqiijiyeen in iyagu gudaha laas caanood aysan geli doonin haddii ciidankaasi laga saaro oo magaalada caadi ay kusoo laabato intaasna wadahadal uu dhici karo markii la wada hadla kadibna wi laisku fahmo laisku raaci doono laakiin lama oga sida reer c ay ku fulin doonaan shuruudda dhanka somalilan ka imaanaysa iyo somalilan sida ay ku fulin doonto shuruudaha dhanka ccka imanaa dagalada weli waay umuqdaan kuwa aan xalkooda soo dhaween keliyana laga dhaxlay in shacab lagu laayo hanti dadweynena ay ku burburaan halkaasi welina dhinacyadu ay usii biratumanayaan dagaal hor leh oo ay galaan لنا عكلي قدوم يكو كي قبل كا صول سليمان عبدي ايا اسنا او كرد ان اسعزلي سليمان او تلاها اللي وحا او كو ان اي جيساتي كدمركي مدافع دي لاغو غراعي مغالغ لاسعانوت sidoo kale waxa uu waxba kamijiraan ku tilmaamay in warar somalilan ay faafisay ee la xiriira in argagixiso laga saaray laascanood waxaana uu sheegay in shacabkii deegaanka la xasuuqayo waxa uu yidhi waxaan caddaynaynaa in dadkii la xasuuqayo oo ruux nool neef xoole ah iyo guryaha si iskumid ah loo beegsanayo ma jirto argagixiso waxaa dagaalamaya ciidanka somalilan iyo dadkii deegaanka ana dagaalka ayaan ku biiraya xalka waa in muuse la baxo ciidankiisa ayuu yihi saleban diriya cabdi mas-ulail ayaadhowaanw ay u magacawday gudoomiye ku-xigeenka gobolka sool dhinaca kalena haddii aynu eegno dadaalo xoogan ayay wadaa dowlada federaalka soomaaliya iyado oo loo gurmanayo dadka dhaawacyada kasoo gaareen dhanka magaalada laascaanood maanta magaalada muqdisho gaar ahaan garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaa soo caga dhigatay diyaarad sidee qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada laas canood dhaawacyada oo gaaraya ilaa soddon ruux ayaa waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho kusoo dhoweeyay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyin kale gaadiidka gurmadka deg dega ah ee lagu diyaariya garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho ayaa dhaawacyada soo qaaday kuwaas oo geeyey qaar ka mid ah isbitaalada magaalada muqdisho si loogu daweeyo

oo la doonayo in bal dadka ka qaxay dagaalada lagu gaarsiiyo sidoo kale daawooyinka la gaarsiiyo goobaha caafimaadka ee marka dadka soo dhaawacmaan ee la geenayo iyadoo dhanka puntland loo marsiynayo hadaba <mí> lama oga sida ay wa ku dambeyn doonaan dagalada wliwaaysonaa aadubdama muuqd dinauwudhawawatibaaagawsuuaindkgudaudbwsuura gudamagaalaalasanooddheedgaakusoo laabto oo si un loo dagaalamo haeahaate waxadhimanaya dhaawamayalabadadhinacwaadad omal waaana eka bary in dagaaaas uu nabad ugu bedlo